xusuustaa aabahay oo khaliij carab ku noolaa xiliyadaas? Sanad dugsiyaad kasta marka fasaxa la gaadho waxaana loo dhiibi jiray bugaag iyo qalimaan, waxaana la geyn jiray dowle iyo cid dhulka loo yaqaanay Soomaali galbeed degto. Kadib waxaa la odhan jiray haddaad wax fiican soo baratiin oo dhulkiina ka mid a, wax fiican baan idiin samaynana. Maalinkii oo dhan waxaan ku jeedi jirnay oo ku mashquulsanaan jirnay dadka deegaanka iyo inaanu baranno sida dhulkani u yaalo qaab ahaan iyo qiimihiisa. Habeenkii gobolku markuu dhaco oo guriga nimaadno, awoogeen wuuna weydiin jiray wixii aananku maanta soo baranay. Sheekooyin badan ayuu noo sheegi jiray. Kadib waxaan xasuustaa oo markii aan garaad yeeshay maskaxdeyda ka go'i waayey wax badan inaan isisweydiiyo sabab u noqday oo mar walbana odhan jiray, awow, dhulkan waa dhulkeeni, annaga geerideeda ka gadaal waa halkaanu dhaxal idinkaga tegi doono. Sidaasi daraaddeed hadda Itoobiya idinku haysata mana jirto awood Soomaaliyeed oo adagoo lagu soo dhicin kara, wayse imanaysaa ama noolaada ama dhimashadiina ka gadaal ha ahaato. Waxaan se idinku dardaarayaa naftu hadday qaarka dambe idinka soo baxdo oo intan ka nooshihiin, ha u ogolaanina cidda idinku haysata inaad u hibaysaan, waayo waa dhulkiini waana hantideeni. Muddo dheer ka gadaal markii aan qof isku filan oo wax badan fahmi kara ah noqday, waxaan isweydiiyey maadaama oo family annaga naga mid ahay ay Chanaale degan yihiin, Afgooye degan yihiin, Baydhabo degan yihiin, dhismayaasheeni ka dhisan yahay, bal qofka Muqdisho jooga ee reer Muqdisho ah haddii duruufo aynay saamaxayn inuu halkaa maanta dhisan karo, maxaa u diidaya inuu ceeri gaabo dhisto oo dhul ka binaysto oo uu siduu rabo ugu noolaan karo? Ilan waxaynu u baahanay inaan isku tiirsanaano. Marar badan dhalinyarada marka aan la hadlaayo waxaan weydiiyaa warar, horta weli ma isweydiisan golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay ku dhanyihiin, maxaynu ugu dhannahay? Kadib waxay ku weydiinayaan ay ku odhanayaan qofka Soomaaliga ahee westernka joogaba xil buu ka qabtaa, ee adal qofka westernka jooga qaxoontibuu meesha ku yimid, dib u deganaanshaa la siiyaa, kadib oo ogolaanaysa inuu xil meesha ka qabto. Laakiin anigu intaad Muqdisho timaada dhalasho kuma siino, halkan ayaad joogtaa, Soomaali dalkiisa matalay ayaa tahay. Taasi waxay tusaale nool u tahay horta dhexdeena inaynay jirin wax xuduud la yidhaahdo oo inagayna dhex taala. Waxa kale oon tusaale usoo qaadan doonaa sheeko aniga igu dhacday mar Afrika daamaray oon shaqo u maraayay. Anigu daljoog ayaan ahay, basaboorkigan sitaana waa Soomaali, xiliyadeeda shaqada isaga ayaan ka hataa. Waxaan xasuustaa airport kamid a airport Afrika ku yaala markaan marayna qeyb passportska lagu jagarinaya soo istaagay, gabadh aan shaqo u wada soconay South Africa ka timid ayaa gadaashay taagan oo kasoo horeeyay. Ninku wuu firiyey passportkayga dhinac oo istaajiyey, gabadhiiyo dadkii loo iska dhammaysteen su-aalo badan ka gadaalo i weydiiyey, waan iska maray meeshii. Kadib waxaan isweydiiyey anoo gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo Soomaali ka weyn ah, maxaa ku mutaystay inay saas igu dhacdo? Ka gadaal waxaan ogaaday dalkeeda iga sharfan, aniga dalkay uu karaamo dunida kuma laha. Waxaa go-aan ku gaadhay maalintaa kadib, maadaamoonan madaxweyne ahayn, maadaamoonan hantiile ahayn, oonan dhismo badan Soomaali u dhisi karin, maadaama aanan wax intaa waaweynee dadku arkayaan samayn karin, inaan u hadlo boqolaal Soomaaliyeed oo codkooda aan kor u qaadi karin oo aan tuso dhulku waa dhulkeeni waana dhaxal awowaad inagu ma kala lihin. Barbaarta Soomaaliyeed iyo bilcaanta Soomaaliyeed ma dhalinyarada baan idhahdaa si u dhan yihiin, waxaan la hadlayaa ciddii dhalinyarada ee dalka mustaqbalkeeda ay u taalo. Adiga lixdan gaadhay lama hadlaayo. Waqtiga aan ka faa'iidaysan haddii adigu aad ku dhalatay Soomaaliya oo burbursan, adigu dembi kuma lihid. Awoyaasha ayaa ku dooray, Ilaahay ka sawaabiya say ahaydba. Laakiin dembi waxaad ku leedahay ilmaha aad adigu dhasho laftiisa inaad ogolaatay inuu isaguna halkan kusoo barbaaro. Wax walbaad awooddaa, wax yar oo la sameeyo oo la qaban karo wax weyn bay noqonayaan markay isku tagaan. Ma anigu waxaan ilmahayga uga sheekayn doonaa wixii anigaba layga sheekeeyo inaan qiimahoodaba aqoonin. Waa maya jawaabtu?
waxaynu u baahannahay dhallinyarada soomaaliyeed ahaan inaynu nidhaahno qof kastoo inaga mid ahay muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, oo siyaasad ka madax bannaan. Anigu siyaasiyad mihi shacabkii dalka lahaa baan ahay. Waajib ayaa iga saaran qaybtida inaan ka qabto, adna waajib baa ka saaran, idankan waajib baa idinka saaran. Waa taa sababta aynu u nahay dad yaryar oo dareemi kara xanuunka dhulkooda ka jira iyo sidii ay u hagaagsan lahaayeen. Guntii gabagabadii waxaa ku soo koobayaa tix idinka idin canaanan doonta, idinkumaan cuslayn, waaba jiifta yar. Waxaan rajaynayaa inta fahamtaan su-aalahaas jawaabahooda inaad idinku baadhaan. dhacanaya dadkaygoo, afa aan dhammaanayn maxaa loo dhawaystaa, dheefta looga cararaa, way nagaa dhammaanaye, dhagartiiyo colaadaha maxaa loogu daataa. ubaxii dhalkaygoon weli dhaaya kala furin, maxaa loogu dheelaa. isku dhalad haddaan nahay, isku dhaqan haddaan nahay, isku dhiig haddaan nahay, dhulku yahay dhulkeennii iyo dhaxal awoowaad, inta dhaawac tiro badan dhallinyarihii waayeel hooyo dhallaanba leh, bal maxaanu dhowrnaa damirkee miyuu dhumay? dhulkeennoo barwaaqo ah, wabiyadu isdhaafaan, baduhuna ku dhigan yihiin, berriguna dhammaantii dhaayaha u roon yahay, bal maxaa dhasheennii dhul shisheeye geeyoy dhalashada u doorsheen? dhismayaasha reer yurub nin leh baa u dhididaye, maxaa loogu dhololaa? dadku may dhaqaaqaan, dhulkan may ku daataan, gobonimada dhowraan, hantidiisa dhowrtaan, dhammaantood israacaan, dadku may dhaqaaqaan, dhiilada colaadaha dhibaatada afmeeraan, wixii dhumayna raadshaan, calankeena dheenka ah, cirka dhalanka uga eeg, xidigtuna ku dhigan tahay, dhammoo wuxuu ku leeyahay dhalintii dalkayga ilaa dhalashadiinii, dhuljiif baan ahaayo, weli idinkamuu dhalan, haliyay aan ku dhaatiyo, dhaxal adag mid reebe, miyaydan dhammaantiin qiimahayga dhaadeen? dhalintii dalkayga dhulku wuxuu ku leeyahay dhibka kayga bixin laa, hantidayda dhaqan laa, cadaawahayga dhicin laa, dhalinta idaweeye dhammaantood maxaa helay? dhulku hadiyadu eeyo waa dhaxal dadweyne, haddaan wada jir loo dhisin, dhismayaashii naga dumay dhammaantood la nooleen, dhiggeen inaan u faannaa waa waxaan dhacaynine, hadliya dhammaantii dhambaalkaygu wuxuu yahay aynu dunida dhaafne, qaran adag, qaran adag ma dhiibna.